waagu marka uu baryo ilaa uu gabalku ka dhaco waxaan dhagaystaa waaraadiyaha oo ay ka hadlayaan xirfadley saxaafadeed oo rag iyo dumarba ah. Kama daalo, caajisna warkiisa da. Cilmi ahaan way igu adag tahay inaan ogaado sida ay u hadlayaan. Marar badan waan isku dayay inaan arko qofka ka hadlaya raadiyaha oo waxaan mid mid u kala dhigdhigaa raadiyaha, laakiin aragti iska dhaafee waxaan waayaa hadalkoodii oo raadiyaha ayaa iga hallaaba. Mararka qaar waxaan maqlaa dhacdooyin ixanuujiya oo soo gaara bahdii aan dhageysanayay. Maalintii ama habeenkii aan waayo agabkii aan ku dhageysan lahaa raadiyaha, waxaan dareemaa xanuun iyo caajis, waana mid iiga gedisan maalmaha kale. Waqtiyada qaar, raadiyaha oo ii daaran ayaan seexdaa ilaa salaadda subax oo aan arko raadiyihii oo ii daaran. 5 sano kadib, waxaan dareemay rabitaan ka sii xoog badan midkii hore. Haddaba, muxuu ahaa rabitaankaasi? Waa xaalad adag oo mararka qaar aan suurtagal noqonaynin ilaa aad si qarsoodi ah u samaysato ama aad hesho qof garab kugu siiya. Waa galabgaab 5 bil kadib waqtigii laga soo noqday qixii ceelasha biyaha. Deegaan ahaan, halka aan deganahay waa mid ay ku yar tahay inaad aragto qof wariye ah. Haddii uu jirana, waa mid adag inaad isbarataan. Waxaan booqday dhowr iskuul oo bareefad ah. Kuwa qaar maba garanayaan mihinadaani. Halkii iskuul ee aan ka helana, mid ka mid ah macallimiintii oo aan galabkaasi kula kulmay iskuulka oo aan ka cudur daaranayo inaan idinla wadaago magiciisa ayaa waxa uu iigu jawaabay markii aan in cambaar ah aan wax isweydaarsanay, haddii aad saxaafad barato oo aad ka shaqaysato dhagadhaga ii dur, waa yaab iyo ama kaag. Kolkii aan weydiiyey sababtana, waxa uu iigu jawaabay in aan ogaan doono markii aan ka shaqeeyo. Galabkaasi aniga oo niyo jabsan ayaan iska soo aaday gurigeyga. Sababtuna waxay ahayd hadalkii uu macalinkaasi iigu yiri iyo weliba qarashaadkii uu ii sheegay oo aad u badnaa. Raadin iyo waqti dheer kadib, waxaan nasiib u yeeshay inaan iska soo qoro iskuul aan arkay anigoo u socda goobteeda waxbarashada ee dugsiga dhexe. Sidaasi ayaana jaranjaradii koowaad ee mihinada saxaafadda ku soo koray. Waxaan weli raadin ugu jiraa rabitaankii iigu jiray iyo hadalkii macalinka. Cabsi waalid, qaris, kadib ugu dambeen waxaan gacanta ku dhigay shahaadadii iskuulka bareefadka ee saxaafadda ahayd. Farxad iyo reereen oo ay ii sii dheer tahay shahaado qaris iyo magac beddelasho. Hadalkii macalinka ma run buu noqday, halkeese ku dambeysaa cabsidii dhanka waalidka? Ilintii qalbiga wariyaha miyee weli sii socotaa? La soco qaybta labaad ee sheekadan.